wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka oo maanta hortagay golaha shacabka iyagoo wax laga weydiiyey siyaasadda lagu dhaquur bahinta qaranka. Gudoomiyaha aqalka sare oo furay shirka saddexaad ee haweenka ku jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka oo looga hadlayo doorka siyaasadda iyo qoondada haweenka baarlamaanka soo socda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo khudbad ka jeediyey madasha dooxa oo uga hadlay dib u kabashada Soomaaliya iyo amniga. Wararka dibadda aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah baarlamaanka Turkiga oo la horgeeyey heshiis ay dowladda Turkiga taageero militari ku siinayso dowladda Liibiya oo wajahaysa dagaal kaga imaanaya jeneraalka mucaaradka ee Khalif Haftar. Habeen wanaagsan mar kale warkii oo dhameystiran. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu hortagay xildhibaanada golaha shacabka iyagoo wax laga weydiiyey siyaasadda laga hago warbaahinta qaranka iyo shaqooyinka kale ee wasaaradda warfaafinta dalka. Wariyahayaga Sugaal Macalin Maxamuud ayaa ka waramaya warbixintan. Furitaankii kulanka golaha shacabka oo ajendaha koowaad uu ahaa su-aal oraaheed ku aadan shaqada warbaahinta qaranka iyo jawaab celinta wasiirka warfaafinta oo looga yeeray kulanka golaha waxaa qaybtiisii hore gudoomiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka jawaabay saddex su-aal oo qoraal ahaan loogu soo gudbiyey, guntooduna ay ahayd in aan loo sinayn tabinta doodaha golaha shacabka ka socda oo ay soo jeediyeen xildhibaanada qaarkood. Marka ugu horeysa, xildhibaanada waxaan ku ixtiraamaynaa inay fikirkooda ay naga qabi karaan, laakiin annagu waxaan u aragnaa sidaa ay u qoran tahay inaanu si siman oo cadaalada aanu u gudbino. Ugu horeyn, siyaasadda warbaahinta dowladdu waxa weeye in ay laga ogol yahay doodaha kala duwan, fikrada kala duwan laga ogol yahay siyaasiyan, xildhibaanada golaha shacabka iyo dadka dowladda ku jiraana si siman ay fursad ugu helaan inay shacabka Soomaaliyeed kala hadlaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka waxa uu weheliyey agaasimayaasha telefishinka qaranka iyo radio Muqdisho iyo tafaftiraha guud ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaasi kadib, xildhibaanada golaha shacabka ayaa su-aalo dheeri ah oo ku saabsan shaqaalaha wasaaradda, siyaasadda warbaahinta dowladda, tabinta doodaha baarlamaanka si laif ah, iyo su-aal u baahneyd fasiraad oo ku aadaneyd isticmaalka baraha bulshada ee Xasan Daahir Aweys la weydiiyey. Mudane wasiir, shir saxaafadeedkaadii 6 December waxaad ku sheegtay in Xasan Daahir Aweys difaacayo diintiisa. Haddaba in Xasan Daahir Aweys oo u xiran aragtidiisa xaq jirka ah inuu difaacayo diintiisa, aragtidaada shaqsiga ah miyaa, mase waa aragtida dowladda? Midda kale, muxuu ahaa eto 25 June 2019 shaqaalaha wasaaradda waxaa laga saxiixay heshiis aan waafaqsanayn shuruucda dalka, aan waafaqsanayn muxuu ahaa eto dastuurka iyo sharciga shaqaalaha. Shaqaalaha ayaa heshiiskaas oo lagu xalaalaysanayay in maaragtay xuquuqdoodii lagu lumiyo. Wariyayaasha 24-ka saac ka hadlaya amniga dalka iyo nabadiidka in maaragtay banaanka la dhigo. Maxay idin diiday su-aasha kale, doodaha siyaasadeed ee telefishinada ay private-ka ay qabtaan inaad adinku qabataan? Adinku ka miisaaniyad badan, magacii dowladdu dhan ku socdaa, maxaa diiday doodaha siyaasadeed iyo barnaamijyada oo siyaasadda ku saabsan ee dalkan inta badan la isku hayo inaad qabataan oo sii daysaan? Tan labaad, su-aasheeda labaad waa luqadda af Soomaaliga waa may, maxaa tir waa dastuuri. Dastuurkay ku qoran tahay wax la iska dhahay ma aha. Marka qodob dastuuri ayaad jabiseen haddii luqadda mayga aadan siinin xaqeeda. Wasiirka warfaafinta ayaa su-aalo wadareedkaas ka wada bixiyey jawaabihii loo baahnaa, waxa uuna carabka ku adkeeyey in aysan jirin shaqaale wasaaradda laga eryey intii uu joogay, cid walbana
lamarsiyo hadii ay dambi gasho sharciga shaqaalaha rayidka oo ka madax banaan siyaasadda wasiirka afmaygu waa ka baxaa warbaahinta dawladda actually 2015 markii aan wasiirka warfaafinta ahaa aniga shaqaale u qoray waliba wasiirkii maaliyadda markaas aan ugu tagay ilaa shan qof baan u shaqaaleeyay inay fieldigaas iyagu wadaan ilaa hadda wuu jiraa de dabcan saacado badan ma qaato laakiin warhaan buu u baxaa social mediana uu ku jiraa haddii uu la sii badinayana waxay u baahan tahay fan horle iyo shaqaale horle iyo in la raadiyo oo la adkeeyo ayay u baahan tahay laakiin caadiyan waqtigiisu ha gaabnaado wuu ka baxaa warbaahinta dowladda xildhibaan axmed macalin fiqi oo ka mid ahaa xildhibaanadii keenay muushinka horimaatinka golaha shacabka ee wasiirka warfaafinta ayaa uga mahadceliyey wasiirka sida hufan ee uga jawaabay su-aalihii la weydiiyey sidoo kalena waxa uu soo jeediyey in golaha shacabka uu qaraar ku soo saaro doodii maanta ee shaqada warbaahinta qaranka looga hadlay marka wasiirkan waa u mahadcelinayaa wasaaradda warfaafinta inay soo xaadiraan aniga su-aalahaygu waxay tahay saddexdii jawaabood oo saddexda su-aalood uu ka bixiyey wasiirku saddexdaba kuma qancin waxaa weeye si siman oo cadaaladaha loo gudbiyaa saddex sana baarlamaankaani shaqaynayay tv ga qarankana umaana soo jeedin dhankiisa iyo raadiyaha laakiin hadda markaan usoo jeesinoo maalmahan waa aragnay inay wax iska bedeleen afartan beri ee u dambaysay isbeddel fiican baa ka muuqda laakiin wixii ka horreeyey runtii loomana sinayn in baarlamaanka soomaaliya uu yeesho hal saac toddobaadkiina ayagu xaq u leh doodaha saddexda maalmood ama shanta maalmood ama inta saacadood oo halkan laga shaqeeyo in xildhibaan walbaaba laga ogaado fikirkiisa shacabka soomaaliya ayagu xaq u leh in la yidhahdo hal saac baan toddobaadkii ka siinay oo tv ga qaranka iyagoo tv yada gaarka loo leeyahay waan ammaanayo ay soo wada daayaan kulli doodaha in tv ga qaranka hal saacna laka siiyaa middaan ka dacwoonayna waayo maxamed cabdi xayir maareeye wasiirka warfaafinta soomaaliya ayaa golaha shacabka u ballanqaaday in doodahooda muhiimka ah sida midda sharciga doorashooyinka in life laga dhigi doono haddii uu guddoonku soo codsado waqtiga ku habboon sidoo kalena wasaaraddu aqbashay talooyinka muhiimka ah iyo xildhibaanadu ay soo jeediyeen ee wasaaradda guud ahaan quseeya haddii guddoonka baarlamaanku dhacdooyinka qaar u baahdo in lif laga dhigo oo ay soo codsadaan satellite baa la buukin karaya waa in satellite-ka la buukin karaya waana in la yaqaano waqtiga uu bilaabmayo iyo waqtiga uu dhammaanayo in la yaqaano wey ma iska noqon karo way maqan yihiin koramkii ma furmin lacagaa nagu socota marka haddii dhacdooyinka qaar ee loo baahdo inaan lif ka dhigno waa ka dhigi karnaa laakiin waqti hore in lasoo sheego waaye in waqtiga uu bilaabmayo waqtiguu dhammaanayana aanu sii sheegno waaye taa laakiin diyaar baanu u nahay ugu dambeyntii guddoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa wasiirka warfaafinta ku ammaanay sida howlkarnimada leh ee uu golaha u horyimid ugana falceliyey su-aalihii loo qabay dhinaca kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa si ambaqaaday ka doodista sharciga doorashooyinka qaranka oo ahmiyad weyn u leh dalka waxaana la rajaynayaa in dhowaan ay soo gabagabowdo una codeeyaan sugaal macalin maxamuud warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ayaa maanta waxa uu furay shirkii saddexaad ee haweenka ku jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka ka oo looga hadlayo doorka siyaasadda haweenka soomaaliyeed iyo qoondada haweenka baarlamaanka soo socda wariyaheena maadam xudiin iblaawe ayaa ka warameysa waa madal u gaar ah haweenka oo ay kaga arrinsanayaan doorka ka qaybgalka siyaasadda maadaama dalka doorasha ay ka dhacayso horaanta 2021 shirkan ayaa waxaa maanta si rasmi ah u furay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka mudane cabdi xaashi cabdulaahi shirkan oo ah mid sanadle ah ayaa waxaa sanadkan si gaar ah looga hadlayaa ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka iyo in haweenku ay helaan wax ka badan 30% haweenka soomaaliyeed guul baan u rajaynaya guul baan u rajaynaya guusha aan u rajaynayaana waxa weeye waa idinka oo mid ah hal ah ayay imanaysa haddiise qabiil laydinla hoos galo oo aad waxaa raacdaan ma gaadhaysaan ma guulaysanaysaan
guushiinu midnimadiina ayay ku jirtaa ka faa'iideysa oo sida fiican uga faa'iideysa ee wax taru ah dadkeenna iyo dalkeenna iyo gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shirku waa inoo furan yahay, waxaan leeyahay guulka gaara. Shirkan oo ay ka qayb galayaan haweenka xildhibaanada ah ee labada gole ee baarlamaanka, ururada haweenka, wasiiro, haweenka socda baarlamaanada dowlad goboleedyada, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa banaan ee dalka ayaa waxa uu socon doonaa muddo laba maalin ah. Gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, oo kusoo dhaweysay ka qaybgalayaasha shirka, ayaa sheegtay in maamulka gobolku uu wado qorshe ku aadan sidii haweenka degmooyinka ay uga qaybgali lahaayeen doorashada dalka ka dhici doonta. Haweenka Soomaaliyeedna ay muhiim tahay inay ka tashtaan doorkooda kaga aadan hogaaminta dalka. Annagana waa idin garab istaageynaa haddaan nahay maamulkeeni. Gobolka Banaadir hadda wuxuu wadaa wacyigelin oo ka wadaa 17 degmo ee gobolka Banaadir. Xuquuqda haweenka ee ku wadaa doorka siyaasadda ayaan hadda degmooyinka ka wadnaa, annagoo rabna inaan usii gudbin xaarno doorashooyinka soo socdo. Xuquuqda ay ku leedahay gabadha Soomaaliyeed inaan u diyaar garoono ammaankii magaalada Muqdisho sida doorasho ugu dhici lahayd qofkii codkiisii aan usoo dhaweyn lahayn. Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Marwo Deeqa Yaasiin, ayaa haweenka ku dhiirigelisay in haddii ay dadaalaan ay gaari karaan meel wanaagsan, ka wasaarad ahaana ay garab taagan yihiin. Dastuurkan ku meel gaar sanado badan ayuu soo ahaa fursad aad u weyn ayaa jirta. Haddaanan si wadareen aanan annagoo isku midnimo muujinayna aanan waxaas bedelin, waxay qaadan kartaa sanado kale oo soo socda. Jiilka soo karaya gabdhaha yar ee dhalinyarada ahna waxay ku noloshooda ayay ku yeelan doontaa saameyn. Waxaa kaloo muhiim ah fursadaha aan haysano 2012-kii away haweenku ahaayeen iyo 4-kii waxay tahay 2016-kii 25-kiiba. Marka su-aasha hadda taagan waxa waaye, ma kuraasteennaan ilaashana hadda aku fadhisiinaan lagu matashiin, mise waxaan isku darnaa kuwo kale inaan helno? Maida Muxiidiin, Iblaabe warbaahinta qaranka, Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey madasha Dooxa, taa oo uga hadlay horumarka kabashada ah ee Soomaaliya sameysay iyo amniga dalka. Wariyahayaga xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasir Bashiir Cali oo ku sugan magaalada Dooxa ayaa warbixintan soo dirtay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere ayaa khudbad ka jeediyey maanta madasha 19-aad ee Dooxa. Ra-iisul wasaare Qeere ayaa khudbadiisa kaga hadlay doorka ganacsatada Soomaaliyeed ee badbaadinta bulshada, dib u dhiska dalka, fursadaha ka jira Soomaaliya, sharciyada dhiirigelinaya ganacsiga ee dowladdu meel marisay, iyo rajada laga qabo in Soomaaliya noqoto jiha ay dunida ku soo hirato. Ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxa kaliya bulshada Soomaali ku badbaadeen uu ahaa ganacsiga gaarka loo leeyahay oo hantay kalsoonida dadka ay dhaqaalaha ka sameynayaan. Remarkably, the strong and vibrant Somali business community became the backbone of our nation for 30 years. Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbadiisa ku sheegay in dowladda ay dadaal badan ku bixisay dhiirigelinta ganacsiga iyo ganacsatada, una sahashay in Soomaaliya la maalgashado. 3 sano ee lasoo dhaafayna ay dowladdu meel marisay sharciyo muhiim ah. Over the past 3 years, we passed critical legislation such as the Public Financial Management Law, Telecommunication Law, Investment Law, Revenue Law and Anti-Corruption Law to facilitate the enabling environment and brand Somalia's attractiveness to the investors. All these policy objectives were meant to seek to attain a government whose objective was to serve its people and to ensure that it puts in place systems and infrastructure to allow businesses to grow. We pursue this as we realize if our business community was as successful
Without the government, they would definitely soar even higher with a government that worked for them. Soomaaliya waxay leedahay imkaniyad muhiim ah xeebta ugu dheer qaarada Afrika, qeyraad kaloon. We envision a Somalia that has immense potential, the longest coastline on the African mainland, untapped potential, including its fisheries, agriculture, oil, minerals and gas, and service economy based on our strategic location geographically. The country's other productive resources also include huge potential for investment on arable land and more than 50 million livestock. Ra'iisul Wasaaraha ayaa khudbadiisa ku muujiyay in Soomaaliya ay noqotay jiha cusub oo dunidu ku soo hiranayso sanadaha soo socota. Maalgashayaashuna aysan qayb ka qaadan oo kaliya dib u dhiska dalka Soomaaliya, balse ay sidoo kale ka faa'iidaystaan kheyraadka iyo imkaniyaadka dalkeennu. Soomaaliya ay kaalinteedii saxda ahayd ka ciyaari doonto gobolka iyo dunida intiisa kale. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Dooxa. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ayaa maanta waxay mar kale ay ka doodeen sharciga doorashooyinka qaranka oo todobaadkan dhowr mar ay kulan ka yeesheen. Wariyeena xafiiska golaha shacabka Ibraahim Gudle Isxaaq ayaa warkan inoo haya. Kulanka mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxay xildhibaanada ku sii anbaqaadeen akhrinta labaad ee ka doodista sharciga doorashooyinka qaranka oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka doodayeen. Mudda dhaafsiga qarannimadeennu khatar gelinaya, waan iskhilaafsannahay. Weli dadkeenna qaar aan naga maqan. Haddaan u ekaano dad aanan ixtiraamayn ballamihii iyo wixii laisku ogay, waxaa aad iyo aad u sahlanaanayso inaan la is-aqoonsanin yaa sahlanaanayso. Waxaan runtii aan aad iyo aad u soo jeedinayaan adkaynayaa in laga saaro waxyaabaha sababaha looga dhigaayo dib u dhigidda doorashada oo dhan in laga saaro meesha. Ee barnaamijkan oo la leeyahay jinsiyadda waa laga daahay arrintaas. Waxyaalaha laga maarmaankan u arkayaa iyo maqaamka magaalada madaxda Muqdisho waa run. Labadaba aniga waxaan jeclaan lahaa intan doorashada la gaarin kahor in la ansixiyo si xuquuq siman loo wada helo. Waad ogtihiin aqalka sare wuxuu u qiibsan yahay si aan cadaalad ahayn. Dastuurkan wuxuu qorayay 18 gobol in loo qiibiyo ama dowlad goboleedada. 18 gobol waxaa loo siiyey man 3 saasay 54 ku noqdeen. Waad ogtihiin 18 maalmood man 3 marka la siiyo 54 weeye. Saddexda u qaybsan tahayna sidaas kuma fadhiido. Anna waxaan taaganahay oo xildhibaano badan taagan yihiin oo gudoomiye hadda iga horreeyay uu taagan yahay. Aqalka sare wuxuu ku fadhiyaa qeyr sharci, wuxuu ku fadhiyaa si xaaraana, wuxuu ku fadhiyaa si aan xad macnacam dhinacna aan ka saxsanayn. Sidaas la adligeed ama in la laalo aqalka sare oo dhan ama in si cadaalada oo sidii dadka 4.5 aynu ku fadhino dadka mid walba ku dhegdhegayo 4.5 aayad qur-aanka ka dhigaya aqalka sarena u maleeya inay xalaal tahay. Ani waxaan aaminsanahay inay khaldan tahay middaa oo haddii baarlamaankan aanu muddadiisa kordhin karno oo odayaasha madaba raacin karno kheer. Haddii aan baarlamaanka muddadiisa kordhin karno oo odayaashana aan doorasho gelinayno kheer. Laakiin aasaaska baarlamaankan ayaa dowladnimada aasaaskeeda waa baarlamaankan. Aasaaskan yaanaan isaga ciyaarin. Waxaynu ku xisaabtamaynaa dalku inuu doorasho aado oo aan la khaldin waa inuu doorasho aado. Marka ku daridna ka daayo waxba keeni mayse. Wixii dalka u dana baa inoo dana. Waxa kale oo danana ma jiraane. Gudoomiyihii hore ee golaha shacabka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo kulanka ka hadlayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada looga baahan yahay in muhiimad gaar ah ay siiyaan dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurka dalka. Anigu aad baan u soo dhaweynayaa in doorashooyinka ay ku dhacaan waqtigii loogu talagalay weliba 30 maalmood ka hor inaysan madashta dhammaan inuu dhammaado. 30 maalmoodna waxaa loo sameeyaa maxkamadda sare iyo doodaha inay khilaafaadka ka qaadaan. Waa ogolahay.
لكن واحد سو جيدنا أما بدي كان حد جينا على الأوفيس أما سكر على يده إن لو ترك له أحكام كلا يكون هاد ظروفها ستي دورة شديدة ويسمع كلا دورة هاري فدال كلا دحين إن بركة الله يسمى هذا محلي لا إله إلا الله مشكلة كلا قدوميها قلها شعب كام ظني محمد مرسل شيخ عبد الرحمن oo kulanka soo xiray ayaa waxa uu sheegay in dooda akhrinta labaad ee sharciiga doorashooyinka qaranka la soo gabagabeeyay waxaanu u mahadceliyay xildhibaanada golaha shacabka maanta waxaan gabagabeeynay doodii ku saabsanayd sharciiga doorashooyinka qaranka akhrintii labaad doodu waxay bilaabatay 4 bishan 12 2019 ilaa waxay socotay 15 maanta xildhibaanadu waxay ka doodayeen 11 maalmood 6 kulan ayaan qabannay tirada hadashay waa 136 xildhibaan oo fikirkooda iyo haday noqon lahayd wax ka bedelid iyo wax ku daridba haday noqon lahayd siyaasadda lagu hirgelin lahaa sharcigan iyo dhinac walba ka hadashay door jeer waxaan soo jeedinay xildhibaanada sharafta leh soo jeedintiina ama talab bixintiina hadday noqon lahayd wax ku darid iyo wax ka dhimid iyo talada kalaba guddiga qofkii awooda in qoraal ahaan uu la wadaago sabtida soo socota waxaan rabnaa inaad halkan keentaan akhrintii saddexaad maanta waa axad 2, 3, 4 ayaa taystaan khamiis iyo jimcana fursad waaye 5 maalmood waaye qodobka kaloo meesha ku jira waxaa waaye sharcigan wuxuu ka kooban yahay 61 qodob waa 61 qodob 60 kaas iyo 1 qodob saddexda maalin haddaa u qeybisaan waad awoodaan waana aaminsanahay guddiga inay ku filan yihiin waxaan ku gabagabeynayaa waxaan u mahadcelinayaa guddiga ee doorashooyinka ee guddiga kumeelgaarka ee sharciga doorashooyinka qaranka iyo dhammaan xildhibaanadii halkan ka hadlay oo fikirkooda dhiibtay kulanka annaga maanta meesha ku egeya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ibraahim gulle isxaaq raadi iyo telefishinka qaranka Muqdisho hagaag guddiga xuduudaha iyo federaalka ayaa maanta Muqdisho waxa ay ku qabteen kulan wada tasha oo ku saabsan soo dimaha ay leeyihiin dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan kulankan oo qabqaabinsa lahaayeen guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha federaalka Soomaaliya ayaa ahaa mid loo qabtay maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxaana ahaa mid loo gurfeeyay soo dhaweynta maamuladan oo u dhaxeeya Soodan dhuleed inta kulanka socday waxaa ka soo qayb galay mas'uul ka socotay labada maamul goboleed iyagoo dhammaantood ay ku qanceen shaqada guddiga u hayaan qaranka isla markaana si weyn u bogaadiyay intaas ku soo koomaysay ADAD maxad ilaahay ku soo ka anka mahadnagay mas'uulinta guddigan soolio hayaan iyo systemka oo mail arasi silmi ah oo waana macquul ah oo walaalnimana meel iska leedeera waan walaalina ka shalanto soo ka wadan iyona may bal lahaa ilaahi weynaha ajir sanad badan seen ku seel lahaa labadan maamul goboleed oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waa labada maamul oo waxna ay ka dhaxeeyaan waxna kala leh meelana sooyba ay kala yihiin waxna waa wadaagaan oo degmooyin badanna waa la wada degan yahay oo waa iska macruuf marka sababta guddiga ay u xusheen waxaan qiyaasayaa waa labada ugu dhib yar inay yihiin sidoo kale xildhibaan ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo goobdi oo ka ah kulanka ayaa iyaguna waxay soo dhaweeyeen kulankan oo ay soo ogaasimeen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha isla markaana waxay ballan qaadeen inay la shaqeyn doonaan guddiga iyo maamul goboleedyada dalka guddigu waa u mahadcelinaya shaqada iyo maaragtay isukeenka ay isu keeneen intaan wadada iyo maaragtay howlaha ay soo wadeen muddada dheer oo xoog oo aad iyo aad maaragtay howl aad iyo aad maaragtay u culus ayaa guddiga maaragtay loo dhiibay maanta waa garanaynaa qofkii la yiri xuduudaha Soomaaliya qofkii loo diray Soomaaliya maanta
meel walba aad ogtihiin xaaladeedu say tahay dhibka ka jira maaragtay kala fogaanta maxay ahayto ammaan la-aanta maaragtay sida meel kasta aynu amni uga jirin guddigii maaragtay hawl badan bay soo qabteen hawshay soo qabteenna waa ku mahadsan yihiin insha allah dowladda shacbiga midnimo dadaala inaan uga baxno waana ka baxaynaa laakiin guushu waxay tahay inaan loo kala harin oon gacanta ishaysanno maantana guddigan halkan uu noogu yeeray run ahaantii waa wax muhiima ah oo dalkoo dhanna weeye in la kala ogaado waayo waagii hore munisipiida canshuuraha markay kala qaadanayso meel hebel iyo meel hebel ay ku kala egtahay tii un waa iyadana la kala ogaado saas hawshan sidaasay ku soconaysaa gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka soomaaliya khaliif cabdikariim maxamed ayaa midmad u sheegay iswadninaha maamul goboleedyada isagoo sidoo kalena carab ku dhuftay waxa guddiga u qabsoomay intii ay jireen iyo halka ay wax u marayaan ayaamahan waxaan ku mashquulsaneen soodinta u dhexaysa koonfur galbeed iyo hirshabeelle saad ogtiin waddanku wuxuu qaatay nidaam federaala nidaamka federaalka markuu qaatayna guddigan wuxuu ka shaqaynayaa guddiga madax bannaan xuduudaha iyo federaalka federaalkii qaabkii loo baahin lahaa iyo dowlad goboleedyada soodimahooda marka qaabkaas labadaas qodob iyo guddigu ka shaqaynayaa daraasi badan markaan samaynay oo injineero noo joogo oo jaayiska ka shaqaynaya dowlad goboleedyada hadda samaysmay waddanka meelaha soodimaha in laga sameyn la raba waxay noqdeen 7 cabdiqaadir shacab warbaahinta qaranka muqdisho safiirka soomaaliya u fadhiya dalka maraykanka ayaa waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda soomaaliyeed ee gobolka minnesota waxauna kala hadlay horumarka jaaliyadda iyo kaalinta ay ka geysan karaan waxqabashada dalka waryaheena minnesota kasoo warama cabdixakiin cabdi ismaaciil ayaa inoo soo diray warbixintan kulankan oo ahaa mid lagu soo dhaweynayay safiirka cusub ee dowladda soomaaliya dhowaan usoo magacowday inuu u fadhiyo dalka maraykanka islamarkaasna ah safiirka safaaradda soomaaliya ay ku leedahay magaalada washington d c ee magaalo madaxda dalka maraykanka mudane danjire cali shariif axmed ayaa lagu qabtay hoolka jigjiga ee dhaca bartamaha magaalada minneapolis gobolka minnesota ee dalka maraykanka kulankan ayaa waxaa soo aabulay ganacsato culimaawdiin iyo hogaanka jaaliyadaha soomaaliyeed ee ku nool gobolkan waxaana ka soo qayb galay siyaasiyiin haween dhallinyaro iyo aqoon-yahano iyadoo si aan kala har lahayn loo soo dhoweeyey danjira cali shariif iyo waftigiisa waxaa sharaf noo ahayd inaan ku hawlanayn muddo sidii aan u soo dhoweyn lahayn safiirka soomaaliyeed ee dhowaan loo soo magacaabay inuu dowladda soomaaliya u fadhiisto washington d c safiir cali shariif axmed ila soo dhaweey safiirka safir waxaan leenahay soo dhawow kuna soo dhawow minnesota dowladda soomaaliya qaranka soomaaliya gaar ahaan safaaradda soomaaliya u dhugma lahaada u dhiftin lahaada u dhaqsa lahaada dowladda maanta jirta waxaa laga yaabaa inaan kuga kala aragti duwanna oo nin waliba ay si wax ula muuqdaan laakiin waxaa xaqiiqa ah kulligeen oo ay tahay inaan soo hoosta ka xariiqno dowladnima dowladba un baahanna waxaan aad ugu faraxsanahay jaaladii soomaaliyeedeed inay halkan ku midoobeen oo iyagoo garbahays haysta oo magaca soomaali soomaalinimaduna waa jaaliyadahaas isku tegay oo safiirku madaxweyne u yahay waa inaan taageerno dhallinyaradeenna soomaaliyeed dhallinyarada oo weli soo korayso waa inaan caawino oona ku abuurno waddan jaceyl maslaxadda iyo hawsha ku jirta iyo dhaqaalaha iyo muhiimaddaay leedahay waxaa laga yaba soomaali inaan fahamsanayn waxaa laga yaabaa hadda inaan daransanayn lacagta u dirta waalidka ama hooyada ama aabbaha siday ku gaarto waa laga yaabaa daqaaru inay ahaan waxaan waa business nimabaa ka shaqaysta laakiin businessku hadduu dan u yahay oo maslaxo u yahay ummadda waa inaad taageerto waa inaad la shaqaysaa dadka mataqaana sidii loo gaarsiin lahaa waxaan idiin sheegaya oo idinla wadaagayaa safiirka in badan baan aqoon u lahaa waxaan rajaynayaa inaydin ku khasaari doonin jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool gobolka minnesota iyo waftiga uu hogaaminayay danjiraha soomaaliya u fadhiya dalka maraykanka danjire cali shariif axmed ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa isku xirka jaaliyadda soomaaliyeed iyo safaaradooda
danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka danjira Cali Sharif Ahmed ayaa jaaliyada Soomaaliyeedu ugu baaqay midnimo wuxuuna goobta ka cadeeyay in dawladda Soomaaliya dhawaan safaarad cusub gaday looguna shaqayn doono shacabka Soomaaliyeed baahidooda iyo xuquuqda ay dawladda ku leeyihiin taasoo isu soo dhaweynaysa shacabka Soomaaliyeed iyo qarankooda saad dad u noqotid walaalkaada kale waa inaad garabka u raaricisaa oo aadan aad u sii raaracin marka midnimadaasi waa lagama maarmaan in la midoobo oo la yeesho meelo lagu kala leexdii meelaan lagu kala leexanayn inoo muxuu ahay looga taagan ah waxaay waxaasan kugu diidanahay waxaay waxaa kuguma raacsani laakiin qadiyadaas Soomaaliya markay imaato inay noqoto mid laga midaysan yahay safaaraddu sidii walaalihii u sheegeen safaarad baa la iibiyey waxaa laga iibiyey meel qurux badan oo muxuu ahaa embassyska oo dhan ay ku yaalaan waxayna u tahay muxuu ahaa yacni maqraati dowladnimadii Soomaaliya oo maxay ahayd ay soo noqotay waxay u shaqayn doontaa waddankii online nahay xawaaladahanada yaan la joojin bangiyadanada muxuu ahaa akoonnaha loo fur dadka annaga laga mamnuucay waddanka muxuu ahaa inay yimaadaan baanka laga qaado ugu dambeyntii jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa danjira Cali Sharif Ahmed guddoonsiisay shahaado sharaf dhiirigelin iyo shaqooyinka uu soo qabtay ka turjumaysa laakiin Cabdi Ismaaciil warbaahinta qaranka Minnesota ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti ayaa waxa uu ka qayb galay shir weyne looga hadlay ilaalinta xuquuqliisaanka oo ay sanadkan dalka Jabuuti xoog ku saaray sukaalinta dhalinyarada iyo xuquuqliisaanka ay ku leeyihiin dalka Jabuuti warbixintan waxa soo diray guriyeena Mikael Cabdirashiid Barre kulankan uu ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdul Qadir Kamil Maxamed waxa sidoo kale ku helinaya wasiirka cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Cali Xasan Bahdoon iyo sidoo kale wakiilka qaramada midoobay ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Barbara Mansi iyo waliba madax kale oo kulanka looga hadlayo xuquuqda aadanaha ayaa waxaa si gaar ah diirada loogu saaray dhalinyarada iyo doorka ay ka qaadan karaan xuquuqda aadanaha kulanka ayaa ugu horeyn waxaa hadal ka jeediyay Saleeban Cumar Cudin oo isagu ah gudoomiyaha hay'adda xuquuqda aadanaha ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uuna sheegay ujeedada ay dhalinyarada u qaateen sanadkan inay tahay in dhalinyaradu ay yihiin kuwa ugu badan bulshada marka loo eego isla markaana ay yihiin mustaqbalka berri sanadkan hal ku dhig wuxuu ahaa dhalinyaray xuquuqda aadamaha u kaca kolka qudbadihii aad halkaa aad ka arkayseen intooduba waxay ku salaysnaayeen dhalinyarada waxaa jirta oon weliba dhalinyartu deed xuquuqda u kaca kama dhigno aytama kama dhigno sharafta qofka kale wax u dhin kama dhigno waxay ka dhigan tahay xuquuqda dadweynaha wax ku biiri waxaanan xasuusinaynay dhalinyarta siba ina muhiimiyadda weyn ee ay xuquuqda aadamaha u leedahay nabaddu iyo dulqaadku oo kale goobtaasi hadal ka jeedisay Barbara Mansi oo ah wakiilka qaramada midoobay ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti waxayna ka warbixisay doorka qaramada midoobay ay ku leedahay ilaalinta xuquuqda aadanaha iyadoo oo qof waliba oo aadan ah uu leeyahay xuquuqdiisa loona baahan yahay in la ilaaliyo waxaa sidoo kale goobtaasi hadal ka jeediyey wasiirka cadaaladda iyo xuquuqda aadanaha ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Cali Xasan Bahdoon waxa uuna sheegay in dowladda Jabuuti ay had iyo jeer u taagan tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha isagoo oo tilmaamay in xilli walba madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti siyaasadiisu ay tahay in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha luqatay ku dhigaasi waxa weeyaan dhalintu waa qayb muhiim ah oo qaranka ama adduunkaba meel muhiim ka haysata oo ayahana sal u ah waxaa loog yahay maanta adduunka isbedelka cimilada isbedelaysa dhaqanka isbedelaya adduunka isku furmaya waxaasoo dhan in dhalinyartu ay meel kaalin muhiima ka yeelan karayso marka waxaa la aaminsan yahay in haddii dhalintu ay hawsha ay dadka u horeeya noqdaan in waxay meel fahan gaarayaan waayo ayahooga waa rajahooga
ومستقبل كوديا واحد هذا رئيس الوزراء هذا عبد القادر كامل محمد أو قدام بن قاب تاسيك هذا يا وحوشة إن سياسة الدولة دي سواي تهاي إن هذه أشهر إلى لي حقوق ده أدنى هذا اللي يردون أيه قوة دور في الفرعون كله سلط بالباء يا وحال الحساء كل ما اللوجة هذا يحقوق ده أدنى هاي يجو أسي قارنا ديرة ده حضر لين على اللوجو صاروا وحنا سنة كنا سجارة ديرة ده الله صاري اللي يرد يدور كأي كقادة كران حقوق ده أدنى ها ميكائيل عبد الرشيد برة راديو تلفزيون قرن الصومالية جيبوتي مناسبات أبالمرين لو قدوسين يي كوحدي قاعدي كوبادا عقت دقموين كوبال كبنادر إيه دقمان دركين لي أيا مناسبات لو قبتي مغالا دا مقدشو وريهن نور سعي تهليل أيا كورميا يدو دوان كوحدا كو عياري سيمغا عا دقمان دركين لي أي كو قوليسي تي ترتن كوب كعيارها حيساه بادن أي دقموين كوبال كبنادر كدب فينا الكوي سيقوه ريمادين دقمان وابري مناسبات لغو أبوال مرينة يكو حدي كو عياري سيما قاعد دقمة در ركين لي أيا وحاكا سوغيب غالي مامح قوبالك بنادير رحي اللبانا كاترسان دولة دو سوماليا مسؤولين كالدوان إيا قيباها كالدوان إبروشادا سيدو كالي وحا مناسبات دان كسوغيب غالي مداح دا حريرة كالدوان عيارها دالكا مناسبات دان ويسوها غاي سنتي شركة دا كامل أو كامي دا شركة دا سيدا غار كاوتا غيرا هورمارين تاريمها عيارها دالكا أيا قدون سيسي كو حدي كو عياري سيما قاعد دقمة در ركين لي قوبالك بنادير lacag gaaraysa 10,500 dollarka Mareykanka waxay sidoo kale shirkadan ay ahayd mid si gaar ah u taageeraysay intii uu socday tartanka kubadda cagta degmooyin gobolka Banaadir kooxda ku ciyaaraysay magaca degmada Rakeenley gudoomiye ku xigeenka shirkada Kamal Umar Maxamed Jimcaale ayaa ugu horeen ka warbixiyay munaasabadani habeenkaas waxaan u sheegay haday ku guuleystaan degmooyinka inaan xaflad dhigay faray aan u dhigi doono balse waxaan xasuusiyay waxa binji idin fadhiyaan iri oo aan idin la risboosalay dharkinle iyo shibis weliba saadaasha waxaan u badiyay habeenkaas ma aqaano ujeedada wax ujeedana kama aan leen laakiin inay dharkinle qaadi doonto koobka aan meesha ka xusay habeenkaas dumiyaha degmada dharkinle mudane Abuukar Axmed Cado waxa uu tilmaamay in maamulka degmada iyo shacabka degmadaasi ay aad ugu faraxsan yihiin guuleysiga tartanka xiisaha badan ee degmooyinka gobolka Banaadir runtii maanta in koobkii 2019 ee dalkeenna ku guuleysato oo halkan dabaldegiisa lagu dhigaa waxay noo tahay farxad weyn oo marna waaxida aan xasuusan karo daqiiqadihii goolkii ugu dambeeyay boortiiriga uu qabanayay xasuusan karo sida macnaha xaaladeeda ay noqotay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiintii goobta ka hadlay iyadoo tilmaamtay in ay muhiimad gaar ah u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed dhiirigelinta ciyaaraha iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada marka waxaan aniga marka farxadayaa inaan caawa goob joog ka noqdo koobkan aadka oo quruxda badan leh oo dhan walbaba idinkeen leh kaga dhigato meeshaad ka eegtaba ay tahay waa dalkeenley yaa qaadid ku shicilay weydiimaysid marka dalkeenley aan badiyo gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ee maamulka gobolka Banaadir Basma Aamir Jakeeti waxay tilmaamtay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed koobkaneed wuxuu noqday waxaan is leeyahay deeg waa bari uu noqon lahayd qiimaha hadda ee leedahay ma lahaan lahayd sababtoo ah in ay degmooyinka gobolka Banaadir ay gaaraan waxay tahay dhiirigelin ee u diyaar garow ee u diyaar garowayaan dhalinyarada ku nool degmooyinka isboortiga sidaad ogtihiinba degmada Dalkeenley 8 sano ka hor ayaa ugu dambeeyay laakiin sanadkan maxay sameysay waxay sameysay waa la wada dareemi karaa in kubadii ay u diiday gooshoodii ee ilaaliyeen ayay sameysay taasi taariikh lama iloobaan ah aan ka dhicin magaalada Muqdisho ayay ka mid ahayd Nuur Suuci Taliil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho kulan looga hadlayay sidii haweenka galmudug ay uga qayb qaadan lahaayeen ismaha maamulkaasi ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug maxamed deeq abdi maxamed ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb shirkan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug waxaana ka soo qayb galay haween aad u fara badan kuwa oo doonaya in ay ka mid noqdaan baarlamaanka cusub ee maamulka galmudug uu yeelanayo
waxaana looga hadlayay dhammaanba in haweenku ay xaqiijiyaan aqoondada ay ku leeyihiin baarlamaanka cusub ee maamulka galmudug. Ugu horeyn waxaa munaasabadda si wada jir ah uga hadlay Shukri Daahir Faarax oo arrimaha haweenka u qaabilsan madaxtooyada maamulka galmudug, iyo Anfac Jaamac Cusmaan oo iyana ka mid ah qabanqaabiyaasha. Maanta waxaan halkaa isugu imaanay in aan isdhiirigelino, in aan ka sheekaysano waxyaabaha xogta annaga dhexdeenna ah, in aan ka sheekaysano sidii aan u heli lahayn annaga xaquuqda aan ku leenahay kuraasta baarlamaanka. Halkaas annagoo ka duuleyno, run ahaantii way jiraan waxyaabo badan oo aan uga baahannahay, dowladda iyo xuquuq badan oo aan leenahay, balse waxa maanta halkan aan isugu imaano waxay tahay maadaama doorashadii galmudug ay bilaaban rabto in haweenka ay ka tashadaan sidii ay ku gaari lahaayeen heerka ay rabaan iyo meesha ay higsanayaan. Marka gabar kasta hanka ay leedahay inay sii horumariso, inayna hoos in isku liidin, inaan arrimaha dhexdeenna aan ka wada hadalno, waxyaabaha siyaasadda nooga haboon tahay iyo doorka aan ka qaadan karno. Run ahaantii gabdhihii hore baarlamaanka noogu jira ayay ka codbay hadda leeyihiin inay gabdhihii kaleto ay dhiirigeliyaan, is arkaan, si fiican u wada munaashaqoon, si fiican u wada hadalno. Insha Allah shirkeenu uu noqon doono mid dhiirigelin ah, sida hadda boor ku qoran waa shirka dhiirigelinta. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa waxa ay dhiibteen aragtidooda ku aadan sidii haweenku ay u noqon lahaayeen kuwo isku duuban, isla markaana si isku mid ah wax u wada raadsada. Gabdhaha xildoonka ama wasiirdoonkaana waxaan u diyaarahay meel alla meeshay tagaan inaan la tago, inaan la dhafo, inaan raacno gabdhaha oon garab siino. Raggu waa isgarab siiyaan, habeenkii bay wada shiraan, maalinkii waxa ay dadka dhihi lahaayeen abay wada goosta lahaayeen ka shiraan. War gabdhaha waxaan leeyahay, gabdhaha wasiirada doonaya ama xilalka doonaya aan raacno, aan garab siino. Oday dhaqameed marka le anagu hooyo dhaqameed ma qabno, aan anagu hooyo dhaqameed iska dhigno, aan cudud isi siino. Waxaan isleeyahay inaan annagu isdhiirigelino, oo hadda sidii anaga gabdhihii igu horreeyay ay sheegeen la isdhiirigeliyo, oo gabdhaha la taageero, oo intayadii hore isla soconay meelaha waa ka gabdhaha xoogaa xagga xirfadda waa ka dhaanaaya meelihii la iska soo geli jiray, aan tiltilmaano, iska warqabno. Gabdhuhu waxaa la rabaa iyagu inaysan horta caqabad isku noqon. Markaan leeyahay caqabad isku noqon, waxaa la rabaa gabdhuhu iyagu inay iscaawiyaan, isna taakulayaan, isna garabsadaan. Waa sida hadda barnaamijka meeshan maanta aan u fadhino. Gabdhuhu haddii la arko inay wada ololeysanayaan oo iyagu ay far yihiin oo ay meel kasta isku raacayaan, inay qabiilkay rabaan ha ahaadaan, laakiin waa inay ujeedka ay leeyihiin ay ogaadaan inay mid tahay, oo gabdhuhu inay kootadoodii oo saxa ay helaan meel walba ay joogaan, inaan xaqiijino inaan isku dayna hadduu ilaahay idmo. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuuse Mareeb. Qaar ka mid ah dhalinyarada ka baxay jaamacadaha dalka ayaa waxa ay ka qayb galeen tartan fikrado ganacsi ah oo lagu dalbanayo maalgelin ka oo lagu qabtay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Wariyeheena Cali Axmed Shiiq ayaa warbixintan inoo diyaariyay. Tani waxaa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda waxbartay. 16 dhalinyaro ah oo laga soo dhex xushay in ka badan 300 oo kale ayaa madasha wax soo saarka ee Soomaali iyo Turkiya kusoo bandhigaya fikradahooda ganacsi si ay uga helaan maalgashi. Fikrada ganacsi aan la imid waxay igu dhalatay markaan fiiriyey magaalada Muqdisho dhibaatooyin ka jiro, ama jaamacad dhamay ama ha dhamaynin, inta badan shaqooyinka xafiisyada cuslaaday, waxyaabaha la qaban karo aad isaga cuslaatay. Waxaa igu dhalatay inaan intaan gobollada aada xoola aan ka soo gado, Muqdisho aan keeno, kadibna aan sii gado si aan uga helo dhaqaale. Kolay guul iyo guuldar labadaba way jirtaa, waa wax dunida ka dhaca. Qof mar walba guuleysta inuu guuldareysto, qof mar walba guuldareystana inuu guuleysto. Laakiin insha Allah aragtideyda ma u joojin doono guuldar igu dhacday awgeed. Haddaan barnaamijkan ku guuleysto waa taas micnaheed maahan inaan niyad jabo. Wadiiqooyin fara badan aan maray, hab manual ah, aakhirkii waan ku guuleystay inaan soo saari karo. Saas awgeed waxaan dejiyey qorshe ganacsi oo ah in laga soo saari karo saliidda qumbaha. Fikrada ganacsi hore waan usoo sameeyey, balse imeeni hirgelin maadaama qorshahayga uu nagula iskeenin. Laakiin hadda waxaan rajaynayaa inaan ku guuleystay insha Allah abaalmarintan iyo qorshahan aan soo bandhigay. Waxaa igu dhaliyay inaan soo jeediyo business plankeyga ama aan fikradayda inaan soo bandhigo maanta. Waxaa igu galifay maadaama aan bartay cilmiga beeraha, kana qalinjibiyey jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ama hooyadii tacliinta hadba sida aa u karanaysaan. Waxaa kalento igu dhaliyay maadaama aniga familkayga ay yihiin famil beeraley ah, beero badanna aan leenahay. Waxaa igu dhaliyay maadaama ani aan gabar ahay in aan aan noqdo gabadha keliya
cidii yani xaqabtirto oo yani wax kale ayna cid kale waxba ayna ka sugin. Hay'adda Samsung Foundation ayaa iska leh fikraddan iyo ka mari dhalinteeda. Ardayga jaamacadda markuu ka soo baxay shaqo ma laha. Marka si loo helo fursad kale waxay haddana bilowday bal dhalinyaradu inay awoodaan bal inay isku tashtaan, inay wax abuuraan, inay isku tashtaan, inay shaqo samaystaan, inay isku tashtaan, inaysan ka fikirin inay qof kale shaqadii sugaane ayagu ay noqdaan dadka shaqada u abuuri lahaa dadka kale. Natiijada guushan waxaa la shaacin doonaa 24 saacadood kadib, waxaana ku dhawaaqi doona guddi gaar ah oo loo xil saaray kuwaasoo arrimaha ganacsiga ku xeel dheer. anigu raxmiis iyo jimcaale ayaa idiin warramayay guud ahaan anigii intii la qabgashayba nolol kulantii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.